maanta haddii teleefankaaga lagaa xado ama uu kaa lumo amaba ay dhibaato kale ku timaado waxaa dhici karta inaad dhibaatooyin badan qoorta u gasho. dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah inaad weyso dhammaanba contactiskii amaba numbariskii ugu kaydsanaa teleefankaaga. tusaale kale waxaa dhici karta inaad teleefankaaga restore aad u dirtid isla markaasna ay saas kaaga baxaan numbariskii ugu kaydsanaa teleefankaaga iyo xogii kale ee kuu gaarka ahaa ee ku jira teleefankaaga. haddaba ma ogtahay inaad dhammaanba contactiska teleefankaaga ku kaydsan aad si fudud ugu wareejisan karto gmailkaaga oo hadhow haddii teleefankaaga ay dhibaato kale ku timaado aad si fudud u soo ceshan karto dhammaanba contactiskii ama nambaradii kugu kaydsanaa teleefankaaga. muuqaalkan gudihiisa ayaan ku tusin doonaa. ka hor intaynaan muuqaalkan u gadagelin bal isku day inaad kanaalka subscribe dhahdo si aan u gaadhno 1k subscribers wax yar ayaa inooga dhiman. haddaba marka u horeysa waxaad ima doontaa ood soo furan contactiska foonka maahan ee contactiska ayaad soo furan. contacts markaad soo furatid haddaba waxaad iman doontaa saddexda dhibcood ee sare. intaa kadib waxaad ku dhufan optionkan manage contacts. haddaba halkan waxaa lagu yidhi labadana option from iyo to. from waxay ka dhigan tahay halkeed ka soo qaadaysaa daatada, to-na waa meesha lagu shubayo. from waxaa lagu yidhi xaggee ku kaydsan tahay daatadaadu ama xaggeed ka soo qaadaysaa daatada. daatadu ma waxay kugu jirtaa foonka ma sim karto ay kugu jirtaa mise gmailada mid ka mid ah ay ku jirtaa. haddaba waxaad dooran doontaa ka ay daatadaada kugu jirto. daatadu haddii ay telefoon ku jirto foon ayaad dooran doontaa, haddii sim kartuga ku jirtana sim kartu ayaad dooran ama sim kaarkaaga. haddaba waxaad soo dooran doontaa meesha ay kugu kaydsan tahay daatadaadu. tusaale ahaan hadda waxaan dooranaya gmailkan u sareeyaan dooranayaa. gmailka markii aan doorto intan oo lambar ayaa ku kaydsan, intaas lambar ee ku kaydsan. haddii rabtid inaad qaar ka mid ah ka qaadid waad taaban doontaa saxda waad ka qaadi doontaa. haddaba markii aad sidaas usoo select garaysatid dhan ayaad odhan doontaa. intaas kadib halka waxa lagu yidhi haddaba to ayaa lagu yidhi xageed ku shubaysaa daatada amaba xageed ku kaydinaysaa. haddaba meeshii aad doonayso inaad ku kaysatid ayaad dooran doontaa. haddaba gmailada xaggan kugu jira haddii aadan garanin mid ka mid ah baasuudhkooda waxaad samayn doontaa gmail cusub ayaad soo samaysan doontaa oo baasuudhkiisa aad garanaysid, kaas ayaad xogtaada ku wareejisan. waayo haddii aadan gmailka baasuudhkiisa garanayn ma soo ceshan kartid contactiska aad ku kaydsatay. haddaba waxaad dooran doontaa meeshii aad ku shubaysay ayaad dooran. meeshii tusaale ahaan kan oo kale ayaad dooranaya gmailkaas kadibna dhan ayaan odhanaya. kadibna hadda saas ayay ku muufin garaysmayaan oo saas ayay ku shubmayaan gmailkayga kale. hadda saad wada jeedaan masaas ayaa laygu dhameeyay waa 569 contacts ayaa laygu shubay gmailkan kale. kadibna okay ayaad siin doontaa. hadda gmailkeeni haddii aan ka eegno waxaa ku jira lambaro, wax lambar hadda kuma kaydsana, kan ayaa wixii lambar bal inoogu wada kaydiyay. haddaba qaabkaas aad ka fudud ayaad lambaradaada ugu wareejisan kartaa gmailkaaga. lambarada dambena kaa lumi maayaan. waxaan arki jiray dad badan oo dhahaya lambaradii ayaa iga baxay markii telefoonkaan restore gareeyay. telefoonkaan maalin dhawad restore gareeyay oo asxaabtii dhan way iga baxeen. waxaad ka maarmi doontaa inaad hadalada noocaas aad ku hadashid. mid kalena ku saraaciyo waa inaad xasuusnaataa gmailkaaga baasuudhkiisa si aysan kaaga lumin numbariska ama telefoon numbariska kugu kaydsan gmailku. muuqaalkan haddaad ka heshay ilaa inaad like garisid sidoo kale si share garado saaxiibada la wadaag. waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.